maxaad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay qalabkan hadday noqon lahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka, hay-adda badbaadada naf, hadday aan lahayd hormuud foundation ayada si gaar aya ugu maad celinaya, waayo waa kambani ama shirkad runtii bulshada soomaaliyeed meel weyn uga taalla, wax badan u tarta shirkadaha lagu tashado markay tagta xaaladii yaa maali jiray. Yacnii markaad dareentid abaaraha daadadka, hormuud foundation kaalin mugla ayay ka qaadataa. Coronaviruskana kaalin mugla ayay ka qaadatay. Muqdisho ogaa sida ay wax uga qabatay. Haddana waxaan la soo gaaray agabkii ay soo dirtay qaybo ka mid a. Waxaan wasiir ku-xigeenka uga mahad celinayaa isaga iyo mas-uuliyiinta soo dirtay oo uu ka mid yahay senator Cabdiqaybdiid oo isagu doonta iyo ku mashquulideeda xoogga saaray oo aan gaar ugu mahad celinaya isagana. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka inay gacan naga siiso magaalada Hoobe. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno xarun. Waxaan maanta u nimid doon sidah oxygen iyo qalab kale oo ay wasaaradda caafimaadka ku wareejisay Hormood Foundation, wasaaradda caafimaadka federaalka ay ku soo wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Galmudug oo nagala joogo wasiir ku-xigeenkii Galmudug iyo annagoo ah guddigii maaragtay loo xil saaray hawshan COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii noogu deeqay iyo shirkadii Hormood. Annaguna waa la wareegaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaana gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay iyo deegaamadii agabkii caafimaadka ee lagula tacaalaya cudurka COVID-19. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka federaalka, shirkadda Hormuud Salaam Foundation, ururka Badbaadi Naf, iyo dhammaan qof walba oo gacan ka geystay soo dhiibidda iyo ku wareejitaanka qalabkan ee wasaaradda caafimaadka lagu soo wareejinayo maanta ee Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo soo raritaankeeda waqti badan ku bixiyey sida halkan ay kusoo gaari lahayd. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaan sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Baraarug oo runtii dejinta iyo raritaanka qalabkan caafimaad ee kasoo degaya dekedda Hoobe iyo gacan naga siisay. Intaas kadib, xaaladda maanta Galmudug ay ku jirto oo ah xilli abaar colaad cudurkii coronavirus runtii oo asna aad u saameeyey, waxaan leenahay waa xaalad aad u adag oo u baahan maanta qof walba inuu ka qayb qaato, mas-uuliyad la iska saaro degmo iyo gobol intaba, sidii shacabka duruufaha haysta oo bisha Ramadaan ay u dheer tahay lagula tacaali lahaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan doorkeenna caafimaadka oo ah runtii cudurkan aad u saameeyey weefkiisa labaad ee COVID-19 deegaanada Galmudug oo dhan runtii aad ayuu ugu baahay, runtiina saameyn aad u badan oo dhimasho leh ayuu ka geystay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda xaalad sidii hore way ka soo roonaanaysaa. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala ilaahay cudurkan inuu naga dulqaado oo maanta dadkeenna ay noqdaan kuwo ka badqaba. Oksijiinta maanta halkan aan kala soo degayno oo ah haamihii oksijiinka oo selandariska ahaa oo dhammaan loogu talagalay deegaanada Galmudug, waxaan rajaynaynaa xarumaha ka furan ee isolationada in la gaarsiiyo si dadka reer Galmudug saameynta cudurkan uu ku yeelanayo wax un ay uga qabtaan. Waan aaminsannahay inaysan ku filnayn oo Galmudug ay u baahan tahay warshaddii oksijiinka ee oksijiin balaantigii si looga baxo in maantay safar la soo geliyo haamo oksijiin. Haamahan oksijiinta runtii waxaan sugaynay isbuuc, maanta waxay kasoo degeen Hoobe. Waxaa laga yaabaa isbuucaas la sugaayo dad badan oksijiin u baahnaa oo wax laga qaban karay inay maantay